دمان بو واحد سيدي دي الصباح نمو كابل آمد جمهورية دي الصومال لان امتحان كشهادي قاه يسن الدوكسيات كاللبادة كوني يتضبية تمنكا يلبادة كوني يسيدي دي تمنكا يدوكسية دا الدحية سراء سيدو كلا واحد سيدا سيلا مدوو قابل آمد ساكا امتحان كشهادي قاه ديك مدعي رفويني كالبيت كقبل كسناك يغار كمدا ديقان دهو السيما دا وحنا كوكا ين ارضي دا سي امتحان كدوكسي هو سر دحية دولي ري وغرين وعال غاسي كهد لكنا وربحية امتحان كي ينتو سعون دونو غار كمدا سبر فريس ريس دي امتحان كا سيدو كلا واحد سنال غاسي كهد لكدوميا وسارد وحبرشد iyo taaliinta sare ee degmada Ciilafeen kaysas ila saalax oo ka warbixiyay gabi ahaan batirada ardayda u fariisatay imtixaanka saaka iyo dugsiyada ay ka kala socdaan ee maanta oo ay tahay bisha June 30 bishii 2018 ka waxa si rasmi ah halkan oo ah degmada Ciil Afweyn dugsiga sare uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda fasalada 8aad iyo 4aad marka maanta ay noo bilaabmay waxaan noogu bilaabmay maadada diinta ama Islamic Studies ayuu noogu bilaabmay ee maalin walba laba maado ayaa la gali doonaa muddo 6 maalmoodna uu socon doonaa ee insha Allah ardayduna sidii loogu talagalay ay u yimaadeen ee uuna fariisteen iyagoo nabad qaba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay si wanaagsan oo guul leh noogu dhameeyo maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha 6aad waxa si rasmi ah noogu bilaabmay degmada Ciilafweyn ee gobolka Sanaag imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si fiican oo noogu socdaa oo noo bilaabmay guul waan rajaynaynaa ardaydina dhammaantood way yimaadeen wax dhib ah iyo wax problem oo jiraana ma jiro insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu si khayr ka noogu bilaabmay noogu sii wadno noogu dhamaado aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh noogu soo booqatay saaka oo ay sabti tahay bisha June 30 tahay oo ay bilaabmayaan imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe sare dugsiyadka 2017-2018 si guud ahaan uga warbixinay imtixaanku si wanaagsan buu bilaabmay jawi wanaagsan oo nabadgelya ardaydii na way gashay way fariisteen halka waxa saaka imtixaanka ku galay dugsigii sare ee degmada Ciilafeen oo 83 arday ka kooban iyo dugsiyada hoose dhexe oo lix dugsiga dugsiga hoose dhexe ee Dhoolyare dugsiga hoose dhexe ee Kalshiikh dugsiga hoose dhexe ee Godcaano dugsiga hoose dhexe ee Xamilka dugsiga hoose dhexe ee Caalimcoon iyo dugsiga hoose dhexe ee Hulul shanta lixdaas dugsi hoose dhexe ayaa ku galay dugsiga hoose dhexe tiradoodu waa 99 arday saddex fasal bay ku galeen marka insha Allah ta'ala joogina si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay waxa sidoo kale nala shaqeynaya ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si weyn aad uga shaqeynaya waxa si fiican halkan uga shaqeynaynaa soo gaaray superfacerradii iyo raayashii ay wasaaradda waxbarashada soo dirtay waxa sidoo kale nala shaqeynaya odayaasha degmada Ciilafweyn waxa nala shaqeynaysa jaamacadda Sanaag oo aan rabeynaa si gaar ah ugu mahadnaqo oo noo soo dirtay baskii dugsiga oo noo fududeynaya ardayda sii qaadistooda iyo soo qaadistooda oo dugsiga joogta uga shaqeynaysana jaamacadda Sanaag aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa insha Allah ta'ala siday u garab istaageen imtixaanka gabagabadiina waxaan wax ka weydiinay shucuurtooda ku aadan imtixaanka iyo waxa ay rajaynayaan qaar ka mid ah ardayda u fariisatay imtixaanka shahaadiga saaka kooxaha salaamaya ardaydeeda macallimiinteeda iyo dhammaan dadkii noo siday imtixaanka waxaan noo bilownaa maanta oo bishtay koobisadankii bishii July imtixaankii oo maalin sabti ah waan ku faraxsanahay si fiican baan u galay dhammaanta hadaan nahay waxaan rajaynaynaa guul iyo gabanin waxaan u fariisanaa imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka dugsiga sare alxamdulillaah rabbil caalamiin annagoo ardayda Ciilafeen hal mid ah baan isaga wada gelinaa waana ilaahay mahadi insha Allah waxaan ku dhameysan doonaa si nabadgelya axmed mursal askar star tv ciilafweyn